anigoo ah maruudi koobaad ee caasha cilmi faarax waa idin khalkhalo doosaa hadda bilaaba anigoo ah maruudi koobaad ee waxaan ahaa magacaan xasan markaa anaa ku sheegay dhageysiga aadoo dhageyso video dhimay ان الحمد لله نحمده ونستعينه انا صدح حس اسكو مر غورستيد واو جود كويشن اسكو مر حالاد هي ان كو ورت ملب سده او كوم سبردت على مثلا يس السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته هلك ان نغ داونيسن ما نوجه جيتان و يوتيوب شانل كينا جريح جامع اوفيشال een wareysiyal iyo waxaad naga barateen barnaamijyo galabta waxa barnaamijka aad ii wadnaa barnaamijyada hore waa ka duwan yahay waa barnaamij xiisale een waxa galabta gurigiisa codsi aan u gudbisayna naga aqbalay een walaalkeen malabsade oo ah een wiil dhalinyara saddex asla kono nool magaalada muqdisho caasimada dalka Soomaaliya een ugu horeen waxaan dhawaal u raaxaysanaa ya kuna nool magaalada muqdisho caasimada dalka Soomaaliya een ma sha Allah een waan fahmay taas su'aash kale ku weydiinaa waxay tahay waxa la is weydiinaa nin dhalinyara oo 20 jir ah oo saddexaas geesaha ay ka fadhiyaan oo saddex saxaas ah ku qanacsan yihiin sidee macnaa ku dhici kartaa een xaas koowaad marka kood wax laga yaba hal xaas inay guursatay labada xaas oo kale ma xaaskaada koowaad ku doortay mise fikradaada ka timido inta cus u gudubsatay xaaskaaga koowaad ayay ka aqbashay inaad labada kala keentid ee bismillaah aad u mahadsantaa walaalkayga ee magacaygu saddexan waa xasan abdirashid muqtar ninaashteedu ama dadka ay garanayaan waxa malabsade ee shaaficiyo waxaan wax ku bartay magaalada muqdisho ku barbaaray muqdisho kuna dhashay muqdisho marka waxa waayde soo dhawaan kuleena mar labaad insha Allah sadex asla kuna nool magaalada muqdisho caasimada dalka Soomaaliya een ugu horeen waxaan dhawaal u raaxaysanaa ya kuna nool magaalada muqdisho caasimada dalka Soomaaliya waad mar hordi hayo hayo diyaar ma aha een aniga hadda aad u jeedid waxaan ku noolahay laba qol abba ya qasil inna la wajid la wajid biha ma qad ma qasil walla walla qasil wayd inna ay kadare ma hay alfuris ana ishi arkay sa arkay wardi ali naqsadno aywa kasi wala hadri ya istasno derta wala kale hey so een ma sha Allah een waxa rabaa su'aash kale aan rabaa inaan ku weydiiyo waxa waaye master qonaay master malabsade een walaalkay een magacayga dhumay ma tahay malabsade hal mar kuma dhaftay ma leedan een walaalkay malabsade een ma sha Allah een waxa rabaa su'aash kale aan rabaa inaan ku weydiiyo waxa waaye master qonaay mr malabsade ee in ma sha Allah su'aasha labaad su'aasha saddexaad tisdaca sama waxaad waxa ku weydiinaa ah su'aasha kale rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay aan anigoo ah caasha cilmi faarax waxa ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo xaasaska in wa saxira gala rasmiya baaqi shagu shagin ugu baaqay inuu ha hadii ka mashin isku joogay mashin joogay ninka kuwan ma ka islaan ani waxaan isleeyahay ama aan baxaal yiraada aan waxaan isleeyahay ama sub meshi daat ya keda garaafa leh faraxsanahay aniga xaasaska layga qabo midi iga horeysay mid iga dambeysaba waxaan ahay isaga marwadiisa labaad ilaahayna maxaa la yiraahda han isku keenaafo nin walba si uu awoodo afar laba saddex hal markaana waxaan rabaa marwooyinka sharafta leh inaan weydiiyo su'aal ah noloshaan aad ku jirtaan marka gabdhaha gabdho goor diyaar u yahayeen alxamdulillah marka waxa waaye
ayagana saddexdooda qol ay wada degan yihiin maasha allah qolka ay wada degan yihiin waxay tahay marka maana maa gelintaas qolka lama gaari sharciga su-aal gaara hadda ku celin hadda ku celin jar video jar hadda qaybna ka qaado wax soo dhowo sharciga day ukunisteetankii waxaa si xiftiha